gaaska waxaan jiray 350 700 subax saaka layga siiyay dollarka saada ee aan ku ladnayna waa tan la jaray saacadda geeska afrika waxay tilmaamaysaa 6:00 iyo barkii subaxnimo waxaan ku suganahay bartamaha suuqa weyn ee magaalada burco gaar ahaan goobaha lagu iibiyo khudaarta ee loo yaqaan saribadaha kor u kac ballaaran ayaa ku yimid qiimaha lagu iibiyo khudaarta iyo onta xoolaha waa hilibka adhiga iyo geele toddobaadkan gudihiisa waxaa magaalada burco si weyn looga dareemayaa sicir barar ku yimid khudaarta lagu iidaanto cuntada iyo hilibka xoolaha kaas oo ay dadka danyarta ay awoodi waayeen inay iibsadaan ama gataan haddaba waxaan u kuurgalnay waxyaabaha sababay in qiimaha khudaarta iyo hilibka xooluhu kor u kac ku yimaado waxaanaanu waraysi la yeelanay dadka ka ganacsada khudaarta iyo sidoo kale hilibilayaasha magaalada burco waxaanay soo bandhigan halka ay sartu ka qudhuntay gaaska waxaan jiray 350 700 subaxa saaka layga siiyay dollarka saada ee aanu ku ladnayna waa tan la jaray ina bixi waxaan lahay barteeda annaga dollarka loogu soo celi waayo waxaa naga dhex faa'iiday shirkadihii haa ayaa naga dhex faa'iiday dollarka sidiisii naloogu soo celiyaa baanu doonaynaa sixir bararkana in laga qabtaa baanu doonaynaa magaalada markaa sixir bararkana adigu waxaad leedahay waxaa keenay dollarka idinku dadka khudartiin ka soo iibiya waqtigii hore ma qiimahan ba idinkaga yimin jiray mise qiimo ka duwan oo kor u kacay baa yimi maya dollarka baa kor u kacay oo yaraaday dollar baa nalagaga iibiyaa waa shay ilaa hadhuurka dhaha dollar baa nalagaga iibiyaa maxaa markaa xala in dadkan laga jabiyo sixir bararka waxaa loo sheegaya madaxweynaha sixir bararka dollarka wax laga qabto neefkii 500 nalaga siin jiray maryan buu nagu marayaya 950 markaa dee wallaahi khayrkaysaa bataa xoolahan camal kale annaan garanayna waanu iskaga hadhina meelaan kaga hadhinaanu garan weyna iyadaa ka dambaysa sixir bararka dawladdu haddaanay ka dambeyn wuxuun bay ka qaban lahay xoolina way yaraadeen oo way go'een doolarkuna isagaa kiciya xoolaha wax walba doolar bay kaaga iibinayaan doolarkii laantina laban laab ayay iskooynayaan aniga waxa lahay faraas salaad cali waxaad ka mid tahay dadkan hilibka iibiya korkac baa ku yimid qiimaha lagu iibiya hilibka xoolaha maxaa sababay waxaa sababade garamayna waa inay dawladdu wax ka qabata waxaan doonnaa madaxweynaha soomaaliland inuu sicir bararka nagu dhacay dee wax ka qabto waxaan u dooranay dee inuu wax nooga qabto waxa laala wuxuu elaanka ka qabtay wax isbeddel aanu ku haynaa toona ma jirto waxaa jira sicir bararka ma waxaa keenay doolarka wax ku iibsataan mise xoolaha laydinka soo biyo aada u qaaliya doolarkaa keenay doolarkaa u sababa madaxweynuhu waa nuugu ballan qaaday doolarka inuu wax ka qabto waxna kamuu qaban marka waxaan doonaa inuu si degdega wax uga qabto dee su eego ganacsadayaasha doolarka wax ku iibinaya ku soo iibsadeen laanta wax ku iibiya hilibka hadduu kor u kacana waxaa kiciyay doolarka waddankeennu wuxuu noqday qayb yaroo ka mid a minnesota oo maraykan ka mid a qayb maraykan ka mid a kowde marka boqolkii dooran milyan 30 iyo milyan 40 buu maraya geeluna waxaanu ku iibino khasaaru ku yahay baymka mana jirto haddii sixir barar yada dhacana dee doolarkaasoo wax keliyay mooyaane wax kale oo geliyay ma jiraan dolarkuun baa qaalaya annaga geela doolar baana laga soo siiyaa annelan baanu ku iibinaa dabeedna halkaa infleshin baa ka dhacay dadkii qali jiray qaarna waa joojiyeen mama qalaan dee inta iyada qalasaana waxaanu ku qallaa iminka inaanu iskaba dayno mudaharaad ku samayno mooyaane albaabada sarbada wixidha mooyaane wax kale u hadhay ma jiraan iminka qiimaha khudaarteeda horta dalku dalag aad u soo gaamale waxaa kooskareeya in khudaartoodu inooga imadaan dalka dibadii sida etoobiya meelo kale wadamada indariskanaha soomaaliya sidaa daraaddeed waxaan dalka marka ka soo goyahan dabadda inooga imanaya aad iyo aad bay u kacsanyihin bulshada danyarkana way ku dhibban yihiin marka sidaa imika shaygii marka horena mari jiray 5 sida berberoniga qajiga iyo waxyaalaha kale xabuubtiyo imika marka hore 340 aa jirtay keyska weyn imika 600 iyo waxuu sii marayaa khudaarta dawladdu tii hore iyo tii kale iyo tii dhexe midna hoos uma eegin intaa daraaddeed waayo waxa muhiimadda dheriga haddaan khudaarta lagu dirin maalintii xaafaddu ma cuni karayso xukuumadda somalilan ayaa soo saartay go'aamo kala duwan oo ay ku xakamaynayso sixir bararka hase ahaatee ma noqon kuwo midho dhala cabdiraxmaan roble cabdilaahi cabdiraxmaan tirike kalsan tv burco